dhaqtar haddaan u hadlo, dhaqtar ahaan haddaan ka bilaabo, wax side effect ah haba yaraatee male. Maadada cirbadaha aan ku duro dadka ay ka samaysan tahay waa hyaluronic acid. waxaan hortaaganahay xarunta obesity center oo maalin ka hor aan idinkaga soo gudbinay warbixintii ka hadlaysay gabdhaha soomaaliyeed oo duranaya dibnaha ama sidoo kale bishimaha iyo sidoo kale weynaynta qaar ka dambe. warbixintaas oo yeelatay saameyn aad u badan islamarkaana gaartay shacab gaaraya nus milyan ayaa waxa ay sababtay in dowladda federaalka soomaaliya ay falcelin ka bixiso, taasoo ah in gebi ahaanba xaruntu la xiro. xiritaanka xarunta ayaa ahayd mid ilaa shalay ilaa hadda si weyn looga hadalhayo dhammaan baraha bulshada oo ay dadku isugu yimaadaan. Doctor Kamaaluddin oo ah aas-aasaha xaruntan oo mar kale codsaday in shabeel uu la hadlo islamarkaana bulshadii ay u bandhigto ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ujeeddada dowladda ay u xirtay iyo waxyaabaha uu kala kulmay mas-uuliyiintii u wacday ee uu la kulmay. waxa uu inoo sheegay in dadka baraha bulshada ee faafinaya beenta ee sheegaya in dictoorka la xiray aysan ahayn wax jiro islamarkaana xarunta oo keliya si ku meel gaara loo xiray islamarkaana asiga iyo mas-uuliyiinta dowladduna ay u socdaan wadahadal. waxaan rabaa videogan u duubay inaan uga hadlo arrinta waayadan baraha bulshada qabsatay ee ahayd arrintii faruuryaha weynayntooda aan kastamar u sameynayay oo ay baahiyeen idaacadaha. qaar badan oo dadka baraha bulshada saameynta ku lehna ay ka sameeyeen reactiona fara badan, kuwaasoo negatifle ay dadku u qaateen in badan, yacni si negatifa. xaqiiqatan way jirtay in xarunteyda hakad la geliyey maalintii shalay ahayd si ku meel gaara, iyadoo laygu yiri welibana dadka dhahaya dhaqtarkii waa la xiray waxba ma ka jiraan. si sharaf leh yay igu yimaadeen, igu yiraahdeen in su-aal lagu wareysta la rabaa, waxaad samaynaysa in laga ogaado research lagu sameeyo andan intii ka horeysana xarunta hakad ku jirto. saasaan ku aaday xarunta gobolka Banaadir. haatanna wax dhiban qabo ma jirto. kaliya waxaan rabaa dadku inay ogaadaan waxaan wax ku durayo inaysan lahayn horta wax side effect for the sake of dhaqtar haddaan u hadlo, dhaqtar ahaan haddaan ka bilaabo, wax side effect ah haba yaraatee male. maadada cirbadaha aan ku duro dadka ay ka samaysan tahay waa hyaluronic acid. waa maado jirka hadda ku jirta, indhaha laga helaa, jointiska laga helaa, durriinka dadka hal xabay moodeen. adduunka waxaa jirta in silicone la gashto ama horaadadii ama gadaal dambe labadaba in silicone inta la gashto kadib lagu buuxiyo liquid, taasaa la yidhaahdaa qof hebel naasu soo durta iyo wax lamida. durriinkaas waaye durriinka dadku hadda u fahmeen, laakiin tan maadada ah ee jeelka ah ee dibnaha lagu buuxinayo wejiga meesha meyntan lagu buuxinayo ma ahan wax dhibaato ama side effect leh, mana aha surgery oo qofka inaan qalay oo bedelay ma ahan gebi ahaantiisa. culimmadu markay ka hadlayaan diintana markaa u beyro waxay yidhaahdeen qurxin qalqiga alle waa loo bedeli karaa haddii ay tahay ku meel gaar temporary haday tahay. dabcan culimmadu waxay baneeyeen jilicsan in la marsan karo oo bil laba bil saddex bil ku jiraysa tantii si ku meel gaarana u bedeshay qalqigii qofka uu abuurmay markii hore. kalarku waa sidoo kale asna intuu ku jiro tinta way noqonaa qaaraa shan bilood iyo lix bilood gaara. saasi lamida waaye daawooyinka hadda ani faruuryaha ku duro amaba farihii ama xubnihii kaleeto jirka aan ku duro. xaqiiqa wax ku meel gaara waaye, qaar waa lix bilood, qaar waa sanad, qaarna waa sanad bar. dadku intaasa u fahmaan qaliin maahan, khalqi alloo la dooriyesi abadiye ahna maahan. waana baari kartaan culimmada waaweyn ee soomaalida magaca ku leh oo ka hadlaaya banaynayana inay si temporary ah ama kumeel gaara loo bedeli karo khalqiga alle. dowladduna mas-uuliyadaa ka saaran dabcan in bulshadoodii waxan cusub ee loo keenay ee loo soo bandhigay ee welibana lagu sameynayo inay ugu yaraan un raadiyaan waxay yihiin waxaan. Doctor Kamaaluddin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in isaga iyo madaxda dowladdu
ay ka wada hadleen in daawooyinka uu bixinayo ama dadka uu ku darayo ee keliya lagu soo samayn doono research ama cilmi baaris ee kadibna markii ay soo baaraan ee dib loo furi doono xarunta ee haddana ay u xiran tahay si ku meel gaara. Doktorka ayaa intaas raaciyay in xaruntani aysan ahayn mid keliya qabata in bishimaha la weyneeyo iyo sidoo kale in qaarka dambe ama qurxinta dumarka oo keliya balse ay jiraan adeegyo kale oo ay caan ku tahay oo ay qabato. Dowladduna mas-uuliyadda ka saaran dabcan in bulshadoodii waxan cusub ee loo keenay ee loo soo bandhigay ee welibana lagu samaynayo inay ugu yaraan un raadiyaan waxay yihiin waxaan iyo meeshay ka yimaadeen dabcan markay ii yeereenna intaas ay ugu yiraahdeen keliya waxaan dhaliilay waqtigan resejka u qaadanayo oo yara yaa dheeraanaysa taasoo ah haddana aan rajaynayo in sida u dhaqsiyaha badan ay igu soo jawaab celin doonaan meeshuna ay dib u shaqo bilaabi doonto anugu waa ishubaa waxaan samaynayo gebi ahaan wax waayo wax aan lahayn dhibaato ama saameyn caafimaad si walba loo raadiyo iyo meel walba laga raadiyaba. Si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa timid kadib markii ay warbixin shabeelle ka samaysay xaruntan islamarkaana ay soo bandhigtay waxyaabaha lagu qabto oo ahayd midda ugu xasaasisan ama ugu hadalhaynta badnayd ay ahayd in bishimaha ay weynaysan karaan dumarka iyo sidoo kale in qaarka dambe ee dumarka iyana lagu weynaynayo taasoo dumarka soomaaliyeed ay ku doonayaan in quruxdooda ay kor ugu qaadaan. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.